xafladda lagu taageerayo go'aanka baarlamaanka. Marka koowaad, waxaan leeyahay mujtamaca reer Jubbaland, waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahay xubnihii golaha shacabka ee aad idinka doorateen ee go'aanka gaaray dastuuriga ah. Taageerada aad noo muujiseen waa ka mahadcelinayaa madaxda iyo dhammaan qaybaha ururada bulshada. Waan u mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa shaqadii aad noo dirteen. Dalku wuxuu leeyahay dastuur, haddii uu yahay qaranka dhexe iyo haddii uu yahay isteedyada dhammaantood waxay leeyihiin dastuur. Dastuurku waa waxa dalka ku jiro. Bacdallaahi, sharciga Islaamka oo saldhig u ah dastuurkeenna, marka laga soo tago dastuurka dalka ama isteed ha ahaado ama federal level ha ahaado, waa waxa bulshadeennu ay ku heshiisay oo ay ku matalayaan dhammaan golayaasha dowladda, kuna shaqaynayaan shacabkana ugu shaqaynayaan. Haddaad nagu taageerteen go'aankii aan gaarnay, Ilaahay waa mahadle, waa idin mahadcelinayaa. Golaha shacabku waxay fiiriyeen duruufta maanta ay ku jiraan reer Jubbaland. Reer Jubbaland, waad ogtihiin, waxay soo mareen 3 sano oo dhibaato ah, cunaqabatayn ah, burburin ah, kala geyn ah inay soo mareen. Waad ogtihiin reer Jubbaland, waad ogtihiin dalkeennu inay ka dhaceen abaaro baabiiyey dhammaan wixii ay dadku haysteen, xoolihii, dalaggii beeraha ay bixi waayey baarlamaanka. Waad ogtihiin in shacabkii reer Jubbaland la qaybiyey, dhibaato la dhexdhigay, la kala geeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Markii uu arkay duruufaha ku xeeran shacabka reer Jubbaland, markuu uu qiimeeyey in dalka laga sameeyo dib u heshiisiin, in loo helo fursad, markii uu arkay siyaasiin badan oo dalka u dhashay ama xil ha dooneen ama xisaab kale ha u soo baxdo oo bannaanka joogo si laysugu keeno shacabka reer Jubbaland, baarlamaanka Jubbaland waxay wax ka beddel ku sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 82-aad, iyagoo u beddelay in si ay xukuumaddu u hesho fursad ay ugu shaqeyso shacabka laga dhigo muddo 5 sano. Waxaan leeyahay shacab, oo aad baad u mahadsantihiin, wixii aad noo dirteenna waan qabanaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro saaxiibaday, walaalahay, madaxdii reer Jubbaland oo aan shalay jaalka ahayn ee aan shaqada ku wada jiray ee maanta hadlaya ee idaacadaha ka hadlayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddanka idinka iskale, shacabkuna waa kiinni, baarlamaankana waa kiinni, la fariista dalkiina dib ugu soo noqda. Waxaa hadlahayay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland halkan aan ku dooranay waa senator matala reer Jubbaland. Waxa uu senatarka ku yahay waa codka golaha baarlamaanka. Marka isagaan halkan ugu codaynaynay ee aan ka dhigaynay wakiilka shacabka reer Jubbaland baarlamaanka Jubbaland, waxa uu ogolaanayay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland inuu maalinkaana qanacsanaado. Maanta markii golaha baarlamaanka ay dastuurkii amendment ku sameeyeen wax ka beddeleenna uu naqdiyo ma qabato, waa saaxiibkanaga, waa wakiilkanagii, isaga iyo ragga la midka ah garab fadhiyey ee madaxdii shalay reer Jubbaland ahaa, baraad noqonaysaan. Ha burburinina dalkiina u imaada tashiga wax ka gala, dib u heshiisiin qaran baa la qabanayaa. Baarlamaanka wuxuu ku talagalay Jubbaland cusbo, god cusbo iyo raaskeenbooni inta u dhexeysa shacabka ku nool reer Jubbaland in la mideeyo, in la walaaleeyo, wixii duruuf iyo khilaafaad oo la dhex dhigay dib loo saxo. Waxaan ku talinayaa oo saaxiibaday ugu baaqayaa inay dib u heshiisiinta ka soo qayb galaan, idaacadaha iska daayaan. Rag u qalma ma aha, raggii ii muuqday
ee aan garanayay ee saaxiibaday ahaa rag aan isleeyahay way geeyaan arrintaas ma waxaan markaa hadalkay ku soo gaabinaya reer Jubaland aad bay u mahadsan yihiin Jubaland ha noolaato Jubaland ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato